السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نبدأ وضيّا لدي الهانتين به ميل كستاه يقوب كستاه ومقال كي يودي كسو غاريو وحاد كسو رواتان وروحان دي كدياريني ديغينا دي سومال ودكتو يعالم هنتي سكالي وإذا كغاي مانا يحرو تلفشن كستار تيفو كولي يهي مغالي دهار جيسا قد بضا انتظور كي يقو سعداد خدا من دونتان وحا كميدا ururka saxafiyinta ee soo jeeyay hay'adda xuquuqul insaanka ee Soomaaliland ayaa xukuumadda Soomaaliland ku dhaleelay in ay ka hor istaagtay goobaha wararka ee jiray magaalada Hargeysa waxaa ka duulay dufcadii koobaad ee soo gudaneysa waajibaadka xajka telefishanka Starna waxa warbixintii ka diyaariyay shil baabuur oo ka dhacay magaalada Berbera gudoomiyaha xisbiga mucaaradka uu cid injineer Faisal Cali Waraabe ayaa sheegay in abaalmarin la sii doono abaha dhalay labadii wiil ee lagu dilay deegaanka Ceeriyaan qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan degmada Ibrahimkoodpur ee magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay xaaladda biyo-mareenka ee xaafadaasi. Mas'uuliyiinta hay'adda gargaarka Amin Ambas ayaa bulshada iyo dowladda ugu baaqay inay gacan ka siinayaan taakulaynta bulshada. Qodobadan iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan baa inteena wareed, balse inta ka horreysa aynu ku dhisanno qadar xayeysiisa.